deegaamada igu xeeran ee ku xeeran degmada Woolwood aan ka hagaayo waxa kamida iyadoo muddo dambe ay jirtay abaar saameysay guud ahaan dad iyo dunyada ayaa waxa deegaanka Woolwood iyo nawaaxigiisa ka urtay roobkii guga iyadoona degmada Woolwood uu habeen hore u helay roob biyo dhig ah oo run ahaantii dadka deegaanka ay ku diirsadeen wararka aan ka helay deegaamada ku xeeran deegaanka Balliharac oo 22 km dhanka bari ka saaran magaalada Woolwood waxa helay roob tumay ah oo isaguna dadka iyo xoolahooda ay ka cabeen geesta kale dhinaca xidhxidh oo iyaduna 17 km Balliharac dhanka koonfurka ka beegan iyadana waxa ka daay roob biyo dhiga oo sida lay sheegay ama wararka aan uga helay ayaguna ii sheegeen in ay biyo baraagaha qaybo ka mid ah uu wax galiyay dhinaca Balliharac oo 37 km dhanka koonfur bari kaga beegan magaalada Woolwood isna waxaa helay roob habeenimada xalay sida lay sheegay baraagaha wax geliyay xoolaha iyo dadka baadiyuhuna ay ka cabeen dhinaca baadiyaha Balliharacna roobkaasi uu si fiican u helay dhinaca galbeed tuulada Banyaal ama deegaanka Banyaal oo ka tirsan isna Woolwood 43 kilometerna u jira magaalada Woolwood isna waxaa helay roob markaasi baraagaha iyo deegaankaba biyo dhigay oo markaasi dadka baadiyuhu ay ka cabeen run ahaantii dhammaan deegaanka ku xeeran magaalada Woolwood waxaa laga soo sheegayaa roobab biyo dhiga oo si fiican u helay waxaana runtii ay tahay mid uu cusub yahay cirku dhulka dadka deegaankuna ay aad u soo dhaweeyeen runtii waxaa jirtay abaar saameysay guud ahaan dadka oo runtii sababtay in ay dadka wax ka yeeloobaan xoolihii ay halis ku jireen dadku taasina waxay maanta tahay in ay dadku ay aad u soo dhaweynayaan bilowga roobka maadaama dadka ay saameysay abaar aad u adag oo dadka aafisay waskariye Maxamed Ciise oo idinkala soo hadlaya Woolwood.